السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا هبون داود يالي دل هانتين با كنا سو دوادا وركي ستار تي في ويدي كيمانا يا حرونتو تي في كل هي مقالة دهر قيسا وركنا ديرا برالي كان نقضو واحد لسع حسين دوناني قو أحمد داير نوح نصبك قضو بضاعت كو داوان دونتان نوحا كميدا مدحوينا سومالي لان مدن موسى بيحي عبدي هيا حلك قادس يمقع عابس كسمي مسؤولين كتر سن حكومة ديسا Hukoomadda Soomaaliland ayaa ku dhawaaqday guddi ka shaqeyn doonta kaalmeynta dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay wabiga Shabeelle ee Beledweyn. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan ayaa soo dhaweeyay nabadda ay wada gaadheen beelaha wada dega deegaanka Ceelafween oo ka tirsan gobolka Sare. Maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo wasaaradda caafimaadka ayaa ka hadlay xanuunka kuududiyaha oo fara badan maalmihii ugu dambeeyay ku hayay dadka ku dhaqan gobolka Togdheer. Wararkan caalamka idinka haynana gabadh Soomaali ah ayaa guul taariikhiya ka gaadhay doorashadii ka dhacday dalka Mareykanka. Dawdiyaal intaas waa qodobada ugu doorka roon leh warka Star TV. Haatan iyo imikana intaynaan u gudagelin qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.